Bokol tuyo di geska Afrika eti Bokol go salamanti Bay i bokol i shabili Bash bash i barwaki tali Nabada bute Bute bay da bachana Rar bay da weda sin salami Damang umudda rar konfruka bedo dong Nola kofki hala Koton chok sige diyo Korte da deryo Qurux leedha farabadan Liban ki qaybe Iyo qoysu hela o Aydi bayda biyo Somalia la daga beri Runti magaalada bayda wajanaayo Iba kusuguna fanaanki wiinay Hassan Gantaal oo wacdare caalami ah ku dhigay qaybaha kala duwan adduunka oo dhan runtii gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah mucjisadanka weynati uu soo ka dhigay runtii fanaanka Xasan Gantaal magaalada Baydhabo ay ku qabto doona showga qarniga oo uu si free ah ku qabto doono iyo taasay la ka anba qaado sidoo kale showga weeba ka dhax jiray barnaamij Alif Mai oo barnaamijka isdhexgalka bulshada oo barnaamijka Alif Mai isdhexgalka bulshada runtii barnaamijkaas oo dawladda Koonfur Galbeed ka tala galay in bulshada kala lahjadaha ah in iska dhexgalaan oo bulshada iska dhexgal muujida runtii farxad gaar ah inta in dadka telefoonka ka jira xilibaan injineer Axmed oo kumid ah xilibanada golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale fanaanka Xasan Gantaal oo sanadka niweeli doona laakiin hadda way baa ka dhawaaye walaalay kushkush ee roogta iyana barnaamijkan gaab oo kale reer baydhabo salaanti ma waan salaamay reer baydhabo safayle eeda maasanta xilibaan injineer Axmed oo gadka ka jiray hadda ka dhawaaye xilibaan durdur media ka dhawaaw injineer Axmed eedii dhan maasanta markii hore farxad weyn yeeta ka dhawaado xilibaan barnaamijkan isdhexgalka bulshada ee Alif Mai iyo onayto maadaama isdhexgalka bulshada ay oo muhiimada isdhexgalka bulshada ee fanaanka qarniga ADAD kalinjeeli Xasan Gantaal noo magaalada Baydhabo Janaay Shanteng taas oo qayb ku ah in uu soo muddo reer Koonfur Galbeed madadaaliyo oo isdhexgalkiyo qayb ku mid ah goobada oo uu maalmo roogo bal faafayno si fanaanka arimaha us baydhabo roog marka hore aad u mahadsantahay barnaamijka uu fanaanka baydhabo u joogo waxa waaye isdhexgalka arimaha bulshada iyo barnaamijka afmaayga magaaladana magaaladiisa waaye waxa ugu talgalay shacabkiisa meeshaan joogaan in uu la qaybsado farxadda uu soo booqdo wax interest iyo wax lacagna kama rabo waxa waaye wuxuu u yimaaday si free ah magaaladana magaaladiisa waaye intaas ayaa shuba ka sheegi lahaa waa gartay xilibaan ma jiraan heeso ka turjumaya afka maymayga afna Xasan Gantaal waxa aad lagu xusuustaa heeso hirgalay oo maxaa tiri uu ku qaaday uu soo saari doono way jirtaa fanaanka asaa ku sheegay heesto qaadi doono laakiin heesta gacan ugu talagalay jirto oo hadda shoogu lagu furi doono oo ka turjumaysa deegaanka iyo macnaha bulshada iyo nidaamka dawladda iyo horumarka socda iyo iftiinka nabadda soo muuqda ka turjumaysa magarad wayay alfana Xasan Gantaal haduu ku dhawyahay ugu dhib aad ma santaa xilibaan injineer Axmed maasay alfanaan Xasan Gantaal Xasan Toob waa Xasan Gantaal oo ku maqlaya alfanaan Xasan Gantaal lejankii magaalada Muqdisho xurastay iyo guud ahaanba Nairobi sharaf gaar ah ii tahay inaan adiga oo baydhabo ku sugan aan qadka live durdur media kooda xiriirno aad iyo aad mahadsantahay saaxiib kooyo ko sheer mid la mid aniga hadda kaga mahadcelinayaa waqtigaagiyo maxaa ahaydeen taageeradaada ba warkaysay waa ku fiican aha hadeen sugnaa caawa caawa durdur media xafiiska ka shidan tahay marka maadaama aad hees waxyaabo badan aad diyaarisay runtii rekordkii aad Muqdisho ka jibisay wali cijibisay lama lahay la soco rekordkii Muqdisho aad ka dhigtay hoolka saal inta shacabka Muqdisho Muqdisho sharaf billahi hil qadad gub ah oo fanka jecel oo qabyaalad aqoon mar kale aan dhigayaa hadii bilaasho kale
aan barnaamijka bandhiga aad ku qaban doonto bay dhawa Janaay showga umada reer Koonfur Galbeed aad u talagashay oo sida fariiga ah showgaaga uu qayb gali doona iyo bandhiga Alif Maay oo iswata heestaha ugu talagashay mid ka mid ah bal cod ahaan de waa kugu heesta aniga dad maasan tahay heesahaygii hore maxaa tiriga ahay iyo kuwo kale suba waan u wada reer Beedhabo hees markaa waxa jirtaan ugu talagalay deegaanka iyo waxaan ku degmooyinka hoos imaada Beedhabo marka heesaha waxa la yiraahdaa xasmeeyaa waan shin gaban yiraahdo waxa la yiraahdaa boqorto yadii geeska Afrika etii boqol go salaamanti bay ee boqol iyo shabeelle bash bash ee barwaaqi taale nabad buute buute bay dhab janaay wadniyo libaaxa tahay maayga si fiican u keentee nabad buute buute bay dhab janaay wadniyo waa war libaaxa tahay alfanaani waa aanu biso ku taagana libaax sharaf aad ay sahado maasan tahay waxa weeye isdhexgalka bulshadu waa muhiim iyo in la kobciyo luqadeena hooyada Soomaaliga ah ee maayo waxa tiri isugu jirta ani waxaan aad u jeclahay oo aan ka codsanayo maadaama life ay tahay way qiimo badan to isu ku soo qalilila nola qofki hela qoton joogsigeediyo qorteeda dheeriyo quruxdeeda farabadan libaankii qayb iyo qoysu hela oo cidii baydhaabiyo soomaaliya la degaberi qalbigeeda yaadaya way qiimo bante qunyaryaa u daawada weynaka aad iyo aad habeenkaas ayaa sugi doonaa iyo showga qarniga Xasan Gantaal oo bay dhawa Janaay ku sugan reer Muqdisho sidoo kale idinkana way idiin maan doonaa Xasan Gantaal adiga iyo xildhibaan injineer Axmed waxaad idin leeyahay guul iyo gobonimo iyo reer Koonfur Galbeed aad idin salaamayaa aad iyo aad dad maasta waan ka qaaday milimada hawada ku soo maranayna saaxib kun jeer maadsan wayay soo dhawow bal Xasan Gantaal showgii qarniga iyo ka waran maayka sidoo u qaadaya iyo horta in waxa maqli jiray cod yani in lagu hadlo laakiin wali in lagu heeso eeko sax laakiin aad ba u macaan waxa ay waa hesaab in aanu soo qaadaba oo aad maay fanaay ku soo heystid ha waa ku heystaba oo macnaha qaabka maaymay ay ku soo jiitmiya oo waa soo jiitba xataa bisinka waxa misina anigu weligeyba aan dee ku hadli jiray si fiican marka waxa leedahay maayga waa inaba caadi ma aha inaba caadi ma ahan laakiin waa anaga isku dhowba xaqa hadii afka la sheego anaga isku dhow ama Soomaaliland oo kale argiso afka laga hadlo way isku dhowin maayga isku dhowin si fiican labada dadkaasna way is fahmi karaan waa walaashina kush live ka studio ma aha wax xafiiska durdur media waxa ay leenahay Xasan Gantaal showgiisa reer Baydhabo lagu soo yaaco nabadgelyo kamerada Muqtar Gudud.